La Maison du Citoyen vous présente la série du Ramadan. كدغا شيري رمضان مبارك شيري رمضان مبارك odagaaga kor fadhiyaad ka jeejeysanaysaa waa dambi weyn ma ogtahay saas iska kayda aniga kuma daynayo xaaskaygii baa tahay sheekhi ramadaan kariim ramadaan oo maad ogtahayba xabiibi sideen inuu ogeyn mijiriskaygii ayaan ka soo baxsaday oo ni sidii heedhe jacaylkaagii la soo dhaway ramadaanka maxaa ka cadhaysiinayaa iska ilow cadhadaydo maad ogtahay ramadaanku horta kharashku wato sheekhi waxaasi waa shaqadaadii ani maxay baraya garanaysid dhegayso daqiiqdii timirtii sharaabkii aawi lagu aftiranay xabxabkii liintii aw waxay dhaxgay ka keenayaan oo waxaasoo kharashu waa maxay qudawaaba rabadaan eedh inuu kharashku yaraado weeyaan kharashku ha yaraada maahe adigaa yarayn sideen u yarayn anigu biil baan bixiya anigu difron ma bixisid difron difron waa tobafaran weyaan waa tobafaran ma bixiyo tobafaran na alla ka baq boqol iyo konton baad qaadataa sagaashan waa jaadkaagii lixdan baa soo hadhay lixdanku muxuu tarayaa ii sheeg kooraan baa jira kiraa jirta oo biyaa jirta ciidaa soo galaya daahiye uu aqal qurux buu baahan yahay waxaa dhaalka laga keenaya oo kaalay mishaarkaygunbaad xisaabisee taadii aaway teede intaan ku guursan waxaa laygu yidhi maad garanaysaa gabadh waliba risiqeygay wadataa marka mishaarkaagi iyo mishaarkay isku daro naga basri waa maxay reerku waa reerkeeni ma way hoogayee waa reerkaygii maahe waa reerkaagii reerku reerkaagiina maaha reerkaygiina maaha waa reerkeenii markaana iyowaad sheekada dee dhegayso cadaalad darada iska daayo kharashka ku baxaya reerkeena 50-50 ilan wax waa reerkeenii maaha horta mid baan kuu sheegayaa gabadh waliba risiqeygay sidataa si khaldad maa u fahantiin xabiibi maalin jimcaha intaan sheekh u tegay ayaan weydiiyey inay gabadh waliba risiqeyga wadato iyo in kale oo maxaad ku tarinaa sheekha sheekhow maad iga hubtaa inay gabadh waliba risiqeyga wadato iyo in kale wuxuu igu yidhi haa way wadataa guurso anoo beydka ilaahay dhex jooga ayaan go'aansaday inaan guursado gabadh shaqaysata filille marka hayadhe mishaarkaaga waxba haqarsani tayda iyo taada isku dar reerku waa reerkeeniye dee maxaa kaa yaabiyey waxaan ku leeyahay mishaaradaadii iyo taydii umaan isku daraynaa iddaa hadal badan wadna uma haya iddaa amba wallahi waa milqaasanay hadal ma karayo daawo jaadkaygi kala go' baan ahayna kaco wejigaaga iga qari xabiib shaydaanka iska naar maxaa jira maxaa qaldan lixdankii adiga kaa soo hadhay iyo kotanaan anigoo aan ku daray boqol iyo toban bay isla noqotay boqol iyo tobankii waxbaba ma taraystee maxaa sameeyaa anigu sheekhi ma anaa garanaya anigu wuxuu isku geeyo wuxuu naga sameeya aduu ilaahay ka baqo idhegayso saaxiib xaafaddii hooyadaa baa tegi waad ku soo soomi ana xaafaddii hooyaday baan tegi bishaa rabadaan markay dhammaato sidaa loo khatimo ayaan iskugu imanayna halkaas nagu kala gee alla garaa dumarow taasi kaama yeelayaanu ee xal kale raadi haye garaadka ragu muxuu ku talinayaa markaa no anu kaama yeelay taasi sharaftayda iyo ragnimadayda ayaa ku dhimanaysa waan diidaanu taa intaad caleenta akhtarka xoolaha la cunaysid sharaf iyo ragannimo kaa dheer ma kan baad caleenta xoolaha ku sheegtay quud awliyaa la yidhaha quud awliyo quud awliyaa oo weli markaad saaraad u qaniintideede waddan iska daaya qaarado dhan oo ayaase u kala maamulaysaa dag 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 qaarada ah warbar reerkan hal hal horta haddaba geedkan unaan qaniinay iyirsu haddaan hal keeni waa inaa habay tirsan kun geed qaniin kun su-aal baan ku weydiiyey xabiibi horta ma xaaraan baa inuu ninku reerkiisa ka shaqaysto oo xaaskiisa weliba caawiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam horta nebiga ku saliya caasho uu caawin jiray uuna la shaqayn jiray waxaan haddaba imkada aan kula fadhiyo aan go'aansaday heedhe inaan weelka kuu maydho dharka kuu maydho dhiriga kuu kariyo wax kastoo xaafadda shaqada aan kuu qabto amo way dhammaatay sheeko dhabarka haddaan u ridin waayeedhe wax aqalka shaqa jirto dhanba dee habay tirsan haddaba adiga haa aniga oo khadar cabdi faarax geediye ay cambarana dhashay alxamdulilah laakiin laba saaco kadib
بلانتا مدي قاديس سبب دي حسكاغي ما بوخو ما جوغو نين مرقاسيا واخ كو قرا اي مسجر بد بلان اي قاده اود ايغا بخد اود اي قاده اود ايغا بخدو خس لغو وايبا انيغو هادو وحان دبقيا سنه رسولك سنه هادا بخي سر جوغات كو كاداي الله غرياد انت غم كسي حريفو ني محمد عليه الصلاه والسلام ياد عاشو عاون جري انيغو خضرنا خضرنا عاونيا لا جولي اناكو عاوي عيب ما مكنتش علي حبيبي نفتنكو سارة هاكادي سيسي دارعي سو دارعي سو دارعي ميبي بورقات بسابس كادي سو مم ملعدعين دي فخون مبعزي دي فخون ياوزو ها أنيكا وخذ الفارح جيدي عنبرو دلارة إيا كو قبني الشقابة سنة هيدا بخي سراجوغة كو كاذي ساي تنظر عليك أولا بشاكي وقوب كده أتاري إدقيسو أنيكا ساحب حافظي هويدا تك وقصة صامي أنا حافظي هويدا بانتقي وقصة صامي بشاك ميني صامي جدا دانا وزمي